قدومي كحيجيك كوادي قولها وكيلة سومالي لان مدن باش محمد فارح وحاو مركي وقوه رئيسي تلفيشة كايستار وقوار بحيي كولان ودوان وفتو هقامين ايو اي كولا قاتن ديگان كحرحل مسولي اي كاترسا خاتمو ديال بادي سلام يا ستار تي في واحد ما انت هالك ومي وادو قيدين اني ايو صد افرح اللبان وكالي وحن تغني حيد حيد واتكور ايسان وحن لكل ان رق وضيال وكسعود خاتمو وحن كوا هذا الحيد حيد بيشا تتبيه اللي باتن كيدي صعود كبير من وحوها واد مقاشين وميشن اللي يراه كوفرت لاسحانود شاقوي اللي باتوين باكتشرة اللي بتقلي ترى كتشرة لبا بيلوت ورقاء oo aan ka soo jeedno ayaa ku dagaalamay ee dagaalkeena waa socda xal halkiisina waa adkaado muddo dheer buqaat ee inaannu qolada khaatimo aan ka wada hadalno sidii loo damin lahaa ee loo nabadayn lahaa labada beelada walaalaha ee dagaalkoodii dami waayo inaannu iska wareysano wada hadalada socda ee xukuumadda Soomaaliland iyo khaatimo ay ku wada jiraan oo marna Addis-Abeba la isugu tagay marna Jabuuti la isugu tagay inaan wixii aan ku geysan karo oo taageero wada hadalada qolada khaatumana iyada laftigooda aan u sheegno inaan arrinkani waa arrin mulbahati ka halka Addis-Abeba jooga iyo ka Puntland jooga iyo ka Xamar jooga meel kastuu joogo mulbahanta leh waa in laga tixgeliyaa waa in laga wargeliyaa waa in talada wax laga weydiiyaa tala loo midaysan yahay oo reerku u dhan yahay waa in lagula hadlo xukuumadda Soomaaliland taana waa isla qaadanay in shir la isugu yimaado oo wax alla wixii tala ka dhiiban kara oo dhubaanta ahay ay talada dhiibtaan iyaguna waxay noo cadeeyeen wax gooniya oo aan dhubaanta ahay oo ka hooseeya oo Soomaaliland ay la gelayaan ayay jiraan hadalkuna uu bilow yahay intii lagu wada hadlayna aad wada dhageysateen wixii dambana wax alla wixii dhubaanta ra'yi leeyahay oo ra'yi ku biirinaya in la qaato wada hadalladaasna la taageero Soomaaliland dan baa ugu jirta beelaha iyagana dan baa ugu jirta qoriga in la iska dhigo oo wixii aan xaq u leenahay annagoo isu wada dhan inaan ka wada hadalno oo Soomaaliland saaban qayb saato wixii naga maqnaa xuquuq annagoo isku dhan oo aan hebel iyo hebel lahayn inaan wada doonano ayaan ku sii heshiiyey in dadka salaadiinta shir loo qabto wada hadalka loo tago annagoo wada midaysan inaanu wada hadalka la galo sidaasana ay faa'iido ku leedahay waxa weeye haddii marba qolo ama reer ama shakhsiyaad kooniyi tagaan wax la faa'iido ay keenaysaa ma jirto marka waxaan isla qaadanay wixii nimankaana inay dhab ka tahay inay Soomaaliland wada hadalku dhab ka yahay iyaguna ay dadkii ka qayb geliyaan maanta waxaan ugu yeernay odayaasha reerku waa badan yahay laakiin waqtigii baa lagu dheeraaday oo dadkii baa isreeli waayay marka inaannu haddaanu meesha tagnay ka warbixin intaan warku duugoobin ayaanu intan labaatan kooda ugu yeernay waan sii wadanaayo inta hadhayna ama siyaasiyiin ha noqoto ama odayaal kale ha noqoto waanu wadanaa nin walba warkaan u sheeganaa waxaan doonaynaa wax lagu midaysan yahay inaan wada hadalka inta ka horeysa inaan meesha la tagno taasi kadib ayaguna waxaa hadalka la wareegay qaar ka mid ah mudanayaasha ka soo jeeda deegaanada bariga oo gudoomiye baashe uga mahadnaqay dadaalka uu arrintaasi ka galay khaatumo iyo waliba wada hadalada Soomaaliland ayagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaaheen aan anigoo ku hadlaya magacooda uga mahadcelinaya gudoomiyaha yoofiga la socdayba warbixintii ay naga siiyeen safarkoodii oo ahaa safar muhiim ah oo la is wada weydiinayey waxaan kaloo mar labaad gudoomiyaha ugu hambalyeynayaa inay tahay wafdigii ugu horreeyey arrimahan oo kale intuu u baxo warbixin ku soo celiya
madaxda iyo wax garadka deegaanka taasina waxaan rajaynayaa hadda kadib inuu noqoto dhaqan saan ku hambalyeynaya gudoomiyaha waana arin waajibkiisa ay markii hore isagii uu sii la socotay xildhibaanada la socday warbixintii way lagu soo celiyeen waxa gundhigeedu u yahayna waxa weeye in Soomaaliland iyo khaatuu wada hadalkoodii la sii xojiyo waxaana xusid mudan in gudoomiyaha iyo wafdigii la socday kulanka ay mas'uuliyiinta khaatuma ay la yeesheen ay maanta uga warbixiyeen mas'uuliyiin ka soo jeeda deegaanadaasi kuwaasi oo kulan qada ay kula qaateen hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa Patrick Koosaar Maxamuud Telefishanka Caalamiga Star Hargeysa